الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تايتل كيغا صورت تطق عاد بو بو أبكار الموقت كورتي دا ودا يالو بانو بو غايو حلالا يها إسلام تنيرينا قور ما يكو بيرت أو ولي ملا تاليا للنقطي وعجاي وحي كو موجين إساو سومالي لان إني كبعضي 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 أو أي مرا يسو ميلا أنا ديالة دو بغاني سعاد markay hadlaysay waxbay xasuusisay moobta markay tiri in dawladdina sibay noo aragtay sifo society-gina dhinacbay noo aragtay dhibaatadaas waxay soo gaadhay berigii aan fikirka keenay in la sameeyo the Somaliland Human Rights Commission oo maanta uu maxamed baarud madaxda ka yahay maalintii aan fikirka keenay I remember waxa lay ku yiri dawladda hadda lay ku diray waxa lay ku yiri hayaa waxay doonaysaa inay sameeyso meel ay civil society iyo xaqiiqo insaan ku dhex isugu yimaadaan oo ay dawladda ka hor yimaadaan sawla farta lay ku yiri aan xaq sameeyaysaa saan hadana ka daadajiyo caynka maaha hadana civil society gibay ku kacay yiri hayaa anaka doonaysaa inaan la abudisid oo meel hayaa hay'ad dawladda aad sameeyso sawba maaya caynka maaha ma qabuu fikirku ma ku cusub yahay It is very, very difficult. So that the logo that it you. In Kalabare, at a high fun, you know, I had very saw you assassinate. But I had saw you figure go back and I done yellow book. Then yellow the far of a mile is 26 June, which is it. And what how had you met the UNDP? UNDP, my man, then, oh, hey, my father, Kalidio, don't go for marka sayidahay waxaan doonaynaa odayaalba oo hadla dhalinyaro oo la dhalinyarada dhalinyarada anaka doonaynaa in magacyada ku hadalno masaalada dadka laba iyo saddex wax ma taraysay bal idinka oo badan ii kaaya I remember maalinta waxa ii soo cararay horta watchman key bay yiri faadmaha dadma garanaye ahor yar yar oo wada shaar cad iyo suwar madow iyo waxaan garanay badbaadada ku taaga san dha soota siiraha wax la soo day karaayo ma san oo waay meen dhalinyarada dhalinyahay hooyoy waa qola tana I remember niki UNDP haystaba maan hadda la soo day ma suu faqmaha waxaan oo ummada soo socotay maba hayo meel ku shiraana xaqay ku socdaa markaas ana la shirayo hoolku way u baan fariisan doona hoolki weynaa bay soo galay dhalinyaradii wala fariistay kuraasidii way naqaadi wayday wala tag tagay hoolkii dabada baa la istaagay dabadii baa la istaagay maxaa sidan talay soo qabay la gudbiyay nasciinaha ma dawladda aad qaabaysa waa maxay waxa loo dhalinyaraa what's going on waxa ku jiray malaha one week bay sheekadaas u socotay maxaad ka shiraysay maxaad qabanaysay maxaad dhalinyarada ugu yeelay maxaad ka kale ma qabanayaan every fikir ee la keenaa markuu cusub yahay dadku ma fahmaan it takes time inay maxahayd la ogaado muhiimadiisa iyo maxahayd in qiimaha iyo qaayaha uu u yeelanayo bulshada soonsaf runtii marka loo eego halka ay ka yimaadeen iyo maanta meeshay taagan yihiin runtii waxa weeyaan wax lagu faano oo wax lagu farxo wax qalbiga uu maxahayd marka aad aragtida dhawnaysid oh my god wallahi Somaliland ha sida uu ka wacday waayo Soomaalida hadaan ay kobciin the amazement it shows you how we have grown sida aynu u maxahay kobacnay u maxay weynaanay ay Soomaalida dulqaadkeeda iyo wanaageeda iyo jacaylka ay dadkeeda u qabto inay dadkeedii ay soo kobcinayaan mid waliba uu meel qabsanayo uu fikir cusub la imanayo uu fikirka dabeetana maxahay meel gaarsiin karaan Democracy ayu doonayna starts from the very beginning. It starts from halka ugu hooseysa. Soomaalida waxa ay wadamada Afrika iyo adduunka qaarkood aanay gaari karin halkii maanta taagnaa. Waxa weeyaan duqaabka, waxa weeyaan wada hadalka, waxa weeyaan tanaasulka, waxa weeyaan ismaqalka, waxa weeyaan isjacaylka aynu isjecelnahay, dalkeena jecelnahay, horumarkiisa aan u jecelnahay. Weeyaan sababta aynu maanta halka aynu joogno aynu ku gaarnay waa sida ay umbrellas ka nagaad oo kale I remember 1998 marka aan wadanka imid
تنقاد وسمها هيد only وفها وانا ما يعني يا أمبريلا كأبوه كلية إيه معي سمال لك ذاك ما أنت أنا حتى أي شغل you can see ما هو هويان وح محاك يعني أنت بدو محب لنا تمر كلام أقوله محا هيدين وحبال لو ديريا كان كلا لو ديريا سومالي لان إنا عاني تمر قود روح وديدي وحا كم خاطئ نقال او اي تمر وضع او حيان إنا عنا مرنا عاني دعين او ناي عيلين او ناي تشابين او ناي مالو دعيني اي حقك ما انت تاقم تحي اي كو تاقم وحا كوم موتشي نيسا sons of orderly يرعا او انا محاهي تدواوين لهنا او وو the very young محاهي men and women حتنا حتى اي ما انت تاجن يهينا اي قرق اوهو تاجن يهين اي لغو رسبان كريا اي وحلقو ويدية اي مالغو بلوو يالو اي حنكو دي كور روغا دمو يانا عام لعبورين وحاكو موشي نيسا سو مالي لان سيد دركيد وجحشا سونساف إن اي ما انت ايار او كلا اي اغطو قروالين oo halka ay maanta soo gaarsiisay ay soo gaarsiisay aniga oo waxba ka qaadan anwa oo dhexe gudoomiyaha laakiin haddana de gudoomiyaha iyo qofka maalin kasta oo wada is two different things ayaan oo gabadha halkii soo gaarsiisay ay maanta uu joogo sonsa waxay leedahay ammaan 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 bayna waxaa soo dhamina mayda aniga farma siiga de maanta guurtida la taliyay waa guurtidii Soomaaliland waa upper house ki Soomaaliland waa haweeye meeshii labaad ee Soomaaliland haddana tumar loo oggolay oo la doonay oo la rabin farma siiga la taliyay guud may u noqotay golaha ugu sarreeya ee baarlamaanka Soomaaliland marka aad iyo aad baan runtii aan u wax maada marka maqlo ilaaliyada haddu marka wax loo ma oggola waa loo ogol yahay waana la inoo baneeyey maanta halka ay hablihii baarlamaanka dunida ay soo gaadheen maasha allah maasha allah maasha allah guushii in yar in yar in yar baa uga harsanay mid waliba waxa weeyaan la subaxa koowaad iyo subaxa labaad waa meelo fiican ay soo gaadheen maalinta dambe ee ay sameeyeen ay an election ka dambe ama doorashada dambe waxa la hubaa inay shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed iyo sagaal iyo toban ba ay fadhiisan doonaan golaha wakiilada Soomaaliland insha allah bismillaahi kariim inaynu caawino inaynu kor u qaadno inaynu muujino waxay dumarku qaban karayaan ba inaka laynooga baahan yahay laakiin dumarow waxaad ogaataa nin kaliya ama aabaha noqdo ama hooyaha noqdo aabaha noqdo ama adeerha noqdo ama awowha noqdo ama madaxweynaha noqdo ama maxahayd dadkeena raggeena maanta sharafta leh halkaa jooga haad noqdeen mid inoo diidan ma jireen kursiga laakiin iyo kuwa way isku riixriixaano isma ogola ah oo maxahayd mid waliba ka taru ka sii riixanayaaye innakuna waa inaynu riixanno waa inaynu banaansanno laakiin aanu ku sameyno innaka oo awoodeena aanu wadano hugeena hugeena sharafteena magaceena haweennimo hooyanimo walaal eeto habaryaro ayeeyo innako intaba howan oo maxaahay darajo ka wanaagsan oo ka fiican ina ma jirto darajo maama wax ka wanaagsan qur-aankeena lagu sheegay marka innako intaaba huwan aabana inaka ka sarreyna cid walbanaana ka sarreyna marka innako go'aa huwan hooyanimo haweennimo oo ku faanayno oo aynu kor madaxa u qaadayno bay meesha aynu doonayna aynu ku gaadaynaa meesha aynu doonaynaa aan ku hananaynaa meesha aynu doonaynaa aan kaga shaqayn doonaa marka waxa leeyahay inta yar dubudhaca inagu dhacday yaana idin nebin niyadda idinka jabinin yaana maxaahay laydinka daadajin wax laydinbati waxba laydin diidayaa yaana laydinka daadajin inoo laydinku darin lagu laydinku dirin raggeena sharafta leh waynu gacmaheena isqabsanaynaa iyagoo garabkeena taagan oo iyagu ina horgelaya baynu halka aynu doonayna aynu gaadhayna insha allah bismillaahi kariim waxa weeyaan gaarageenu gaashaankeeni
innaqulu waxaan u nahay hubodi ma la kala maarmo maskaxdana haddaanay isku geyn meel ma gaarino somaliland baynu u halgamaynaa dalkeedaynu u halgamaynaa dumarkeenu raggeeda iyo dumarkeena iyo caruurteena iyo dhalinyaradeena u halgamaynaa magaca sharafta guud ee calankeena somaliland baynu u halgamaynaa somalilandna ha noolaato ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay guusha aynu maanta taaganahay guulka wanaagsan inaynu gaarno soo safna waxaan leenahay jira oo jooga insha allah bibillaahi alkariim doorashadiinuna ha noqoto mid lagu farxo oo lagu waaro ciddii heshaba wasalaamu calaykum. maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? maxamiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, adi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 nasiib wanaagsan. Qoonmaal Islaam e-fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1,500.